ururka waddaniga ee s y c d ayaa xalay munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay isdhexgalka dhallinyarada gobolka togdheer ku qabtay hotel barwaaqo ee magaalada burco. munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka togdheer, maamulka degmada burco, saraakiisha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ururada waddaniga ah, aqoonyahan, waxgarad iyo marti sharaf kale oo badan. ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay cabdifatax siciid jaamac oo ka mid ah saraakiisha ururka s y c d, waxaanu sharaaxaad ka bixiyey ujeedka munaasabaddan iyo waxyaabaha ururkoodani ka shaqeeyo. waxa uu sheegay master cabdifatax in munaasabaddani ku saabsan tahay dhiirigelin iyo wacyigelinta isdhexgalka dhallinyarada iyo horumarkooda, kaasoo uu ku tilmaamay in lagama maarmaan ay u tahay dhallinyarada gobolkani togdheer wakhtigan. sidoo kale waxa uu master cabdifatax xuseen wada shaqayn dhow ay leeyihiin guddiga samatalis oo ka mid a guddiyada ka shaqeeya gobolkani togdheer ee ku howlan isdhexgalka bulshada iyo qabyaalada dirirka. maahir xigeenka degmada burco axmed cabdifalay oo isaguna munaasabad dani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan ay keeneen dhallinyarada ururkani, waxaanu xusay in wax loo baahan yahay ay tahay in dhallinyarada gobolku isdhex gasho islamarkaana dhexdooda ka saarto qabyaalada iyo iskooxaysiga. abwanure walanwal iyo oday goodabees oo ka mid a guddiga samatalis ayaa iyaguna ka sheekeeyey waxyaabaha guddigoodani u aasaasan yahay iyo ajandahooga. waxay sheegeen in waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka shaqaynayaan ay tahay in nabadda meel kasta oo ay tagto ay ugu tegayaan, islamarkaana ay geed dheer iyo mid gaabanba u fulayaan nabadda, sidoo kalena inay ka shaqaynayaan isdhexgalka bulshada iyo ciribtirka qabyaalada. abwaan hurre walanwal oo isagu si gaara uga warramayay dhibaatooyinka qabyaalada waxa uu dhallinyarada ku booriyey inay ka leexdaan waddada waalidka iyo dadka waaweyne ay mareen, taasoo uu ku sheegay in dadka waaweyne ay aada u isticmaalaan qabyaalada, haddii dhallinyaradu kaga dayatana aayahooda iyo mustaqbalkooda uu halkaas ku baaba'ayo, maadaama dadka waaweyne wakhtigoodii ay soo qaateen, ayuu yidhi. sidoo kale oday goodabees ayaa isna dhinaciisa xusay in lasoo nooleeyo kaalintii sportiska ama ciyaaraha, taasoo uu sheegay inay wax weyn ka taraysay islamarkaana ay abuuraysay isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada gobolka. waxa uu sheegay in isboortiskii iyo ciyaarihii ay noqdeen iminka waxyaabaha ay soo gashay qabyaaladii, islamarkaana loo baahan yahay in laga daweeyo cudurka soo dhex galay. isuduwaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo dhaqanka cabdiraxmaan yuusuf fagadhe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee naumar waynta jaama xirse, guddoomiyihii guddigii qabanqaabada ciyaaraha gobollada somalilan mubaarak yuusuf cilmi beedhe, sheekh xasan xaaji nageeye oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo culimmada gobolka, xuqaal iyo waxgarad kale, mas-uuliyiintii munaasabadda lagu soo casuumay ayaa dhammaantoodba si isku mid a uga hadlay barnaamijkani loo qabtay dhiirigelinta isdhexgalka dhallinyarada gobolka togdheer, iyagoo dhinaca kalena siyaabo kala duwan uga hadlay culimmada haweenka iyo mas-uuliyiinta munaasabaddani ka hadashay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo wax kastoo raggu qabtaan. waxay sheegeen culimmadii munaasabaddani ka hadashay inaanay bannaan diintuna ogolayn in haweenku gurigooda soo dhaafaan, isla markaana ay wax kasta oo raggu qabtaan ay isku dayaan inay qabtaan, iyadoo dhinaca kalena ay haweenku isku difaaceen inay iyaguba qur-aanka iyo diinta yaqaanaan cidina aanay ka badin, wax kasta oo diintu ka reebtayna aanay haweenka islaamka ay samaynaynin, balse ay mar walba ku eeg yihiin wixii diinta u fasaxday. marwahinde jaamac oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka togdheer ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in ragga weliba culimmadoodu ay dumarka dulmiyaan, islamarkaana waxyaabaha ay diintoodu xaqa u siisay ay indhaha ka laabtaan. munaasabaddan ayaa daqiiqadihii u dambeeyey gashay jawi xamaasadaysan oo ay kaftan iyo hadallo durxul ay isugu jawaabayeen haweenka iyo culimmada gobolku, iyadoo xidhitaankii munaasabaddanna lagu soo dhoweeyey badhasaabka gobolka togdheer cabdo axmed aayir, waxna uu badhasaabku wax lagu farxo ku tilmaamay inuu caawa maqlo guddiyo badan oo aanu hore u maqal. sidoo kale wuxuu ammaan ballaadhan u soo jeediyey dhammaanba guddiyada ka howlgala gobolkani togdheer oo uu sheegay inay taasi muujinayso sida ay bulshada gobolka togdheer ay ugu bisishahay inay wax qabsato. wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka togdheer in ilaa iyo caawa guddiyada uu yaqaano ee gobolkani togdheer ka shaqeeya ay ka mid yihiin guddiga wanaag farista iyo xumaanreebista, guddiga samatalis oo uu sheegay inuu caawa ay ugu horayso oo uu maqlay, guddiga nabadgelyada, guddiga horumarinta gobolka togdheer ama iska wax u qabso, iyo guddiyo kale.
gudoomiyaha gobolku wuxuu dhiirigeliyey ururada wadaniga ah iyo guddiyada hawshan soo qabanqaabiyey inaanay halkaasi kaga hadhin, balse ay dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshadaba ku wacyigeliyeen sidii ay u samayn lahaayeen isdhexgal iyo isku xidhnaan. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in markii ay qurbaha joogeen, dadka intii reer Togdheer ay is wada yaqaaneen, qof reer Togdheer ahi hadduu TV-yada ka soo baxana ay wada garanayeen, sidaa darteedna buu yidhi dadka intooda badani ay is weydiin jireen gobolka Togdheer, ma meel yar oo aan dad badani jooginba waa kuwan is wada garanaya, balse aanu ku jawaabi jirnay buu yidhi. Bulshada gobolka Togdheer waa bulsho isku xidhan oo gobollada kale iyo bulshada kale oo dhan tusaysa in isdhexgalka iyo isku xidhnaanta lagu gaadho guulo badan. Sidoo kale waxa uu barasaabku u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan dhallinyarada gobolkani, inay ciidanka amniga kala shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay mar walba feejignaadaan una feejignaadaan gobolkooda si aanay u soo gaadhin waxyeello. Ugu dambeyntii, munaasabaddan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed, waxaana halkaasi lagu kala qaatay aragtiyo xambaarsan sida ay muhiimka u tahay isdhexgalka dhallinyaradu. Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan Mustafa, Tiijar, Shabakadda Caalamiga ee Hadh Wanaag News, magaalada Burco.